maalintii caalamiga ah ee haweenka ayaa loo asteeyay maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 8da Maarso sanadkiiba mar ay xusaan haweenka ku nool dunida gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed munaasabad aad looga shaqeeyay kana soo qayb galeen mas'uuliyiin isugu jiro xilibaano wasiirro wasiir ku xigeen qaybaha bulshada haweenka ayaa maanta ka qabsoontay gudaha magaalada Tambaydhaba waxana soo abaabulay ururka haweenka gobolka Bay iyo kan degmada Baydhaba oo si wada jir ugu casuumay madax kala duwan oo goobjo ka ahaayeen xafladii maanta waxana ka mid ahayd madaxweynaha Marwadiisa oo ka soo qayb gashay maalinta weynaynta 8da Maarso hoolka waxaa wada qabsaday sacab soo dhaweyn ku aadan in maanta ay u tahay maalin aad u qaali ah haweenka Soomaaliyeed gudoomiyaha ururka haweenka ee magaalada Tambaydhaba Marwo Hawo Sokor Cali oo ka hadashay munaasabada ayaa sheegtay in waqti dheer ay geliyeen sidii ay u weynayn lahaayeen maanta oo loo asteeyay maalinta weynaha Soomaaliyeed waxay ku boorisay dhammaan bulshada gaar ahaan haweenka ku nool magaalada Baydhaba in doorkooda ay ka qaataan horumarinta dib u dhiska kaalinta siyaasadda iyo doorka ku aadan horumarinta deegaanka ninta maalintan qiimaha badan ee haweenka lagu muujiyo kaalintooda ay kaga jiraan bulshada iyo horumarinta siyaasadda ayaa waxa sidoo kale madashaasi ay soo abaabuleen maamulka ururka haweenka ee degmada Baydhaba iyo kan gobolka halkaasi ka lay xubno ka mid ah wasiirada lagu marti soore halkaasi la taliya xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee dhinaca umuraha haweenka Amina Maxamed Mursal oo madasha ka hadashay ayaa sheegtay in loo baahan yahay dardargelinta iyo kaabida iyo garab istaagga haweenka Soomaaliyeed waxay ku amaantay haweenka degmada Baydhaba in ay yihiin kuwa mar waliba u taagan nabadda iyo horumarinta qaybaha bulshada iyo u adeegida intaba wasiir ku xigeenka wasaaradda haweenka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Shamsu Maxamed Yarow oo halkaasi ka hadashay ayaa iyaduna sheegtay in doorka siyaasadda iyo nabadda ay hormuud u yihiin haweenka isla markaana loo baahan yahay in la muujiyo kaalintooda ay ku leeyihiin horumarinta iyo waliba qaybta siyaasadda walaalayaal sida aan ogahay haweenka Soomaaliyeed sodonkii sano ee ugu dambeeyay waa kuwa u soo dhabaraadeeday maxay haysay waddankan in la samato bixiyo ilmihii wax walba ayagaa la daalaa dhacayay marka hambalyo kaas ayay naga mudan yihiin meeshaan waxaa wax badan laga xusay in haweenka Soomaaliyeed ay taariikh baaleh baydhada ay kaga jiraan dalka madasha waxaa sidoo kale ka hadashay oo soo xirtay marwada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Marwo Zamzam Maxamed Cabdiraxmaan waxay ku dheeraatay sida loo baahan yahay in ay haweenka isgacan qabtaan ka dhex muuqdaan bulshada siyaasadda nabadda deegaanka iyo in bulshadu ay u noqdaan indhaha ay wax ku arkaan حسن سلاد حسن لكي راديو تلفزيون كدلسن مجلة بيد بجناي